بسم الله الرحمن الرحيم. walaalkayga muslimka ahow su-aashan ma isweydiisay xaggeed ku dambayn doontaa? allah subxaanahu wa tacaala marka uu adduunka walaalayaal tilmaamay wuxuu ku sheegay innama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaahurun fi lamwaali walawlaad. nolosha adduunka waa iska dhalanteed, waa iska ciyaar iyo isufaanid iyo maalbadsi weeye. adduunka walaalayaal wax yar ayaa lagu noolaanayaa. quruxda adduunka yaysan ku sirin oo mataqaanaa ha noqonin mid ku kadsooma. cuntada macaan, jiifka macaan, hadalka macaan, lacagta badan, fasaxa iyo daaraha dheer ee laiskugu faanayo walaalayaal waa laga tegayaa. waxaan shaki ku jirin kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba inay geerida dhadhaminayso. walaalayaal adduunkan laguma keenin ciyaar, laguma keenin ilqurux si bes ah. adduunka waxaa lagugu keenay inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudid, aad waajibkaada gudatid, isla markaana aad isu diyaarisid aakhiro walaalayaal laba fariiq ayaa la noqonayaa. fariiqun fi ljanna, qayb jannada ku jirta, wa fariiqun fi saciir. waxaase nasiib darro ah inaadan u diyaar garoobin fariiqa jannada inaad ka mid noqotid. walaalayaal sidaad u jeceshahay inaad jiif wanaagsan u heshid oo adduunkan aad guri fiican uga degtid, waxaa loo baahan yahay inaad aakhiradaada u fakirtid oo aakhira aad ku dadaashid inaad jannada boos fiican ka heshid. aakhira walaalayaal xisaab ayaa taalla, waxaa taalla su'aal ayaa taalla. adduunkan maxaad ku soo qabsatay? maxaad soo suubisay? maxaad soo camal fashay? taas macnaheedu ma ahan inaad adduunka hilmaamtid oo aad aakhira besun ka fakirtid, laakiin waxaa loo baahan yahay inaadan ilaahay subxaanahu wa tacaala hilmaamin. walaalkayga muslimka ahow salaada ma tukataa? qur-aanka ma akhrisaa? ilaahay subxaanahu wa tacaala ma barisaa? mise qalbigaada wuxuu ku fakiraa sidii aad adduun u gaari lahayd, oo aad gaari fiican u heli lahayd, oo aad gabar fiican ama nin fiican u heli lahayd? mise aakhira dhan waad hilmaamtay? aakhira walaalayaal in la hilmaamo ma ahan, maxaa yeelay waa halka loo socdo, waa halka mataqaanaa reerka lagu furi doono. laakiin walaalkayga muslimka ahow ma og tahay in aakhiro aad noqon doontid ahlu janna ama ahlu naar? cid og ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dadaashid. cadaabulqabri ayaa ku sugaya. cadaabulqabriga maxaa looga badbaadi karaa? waxaa looga badbaadi karaa inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaatid. cadaabulqabri macnaheeda waxa weeye marka qabriga lagu dhigo keliga ayaa lagu dhigayaa, walciyaadu billaah. marka waxaa dhici karta haddaadan aakhira u shaqaysanin inaad dhib badan kala kulantid. bal sawiro marka aad riyoonaysid oo mataqaanaa balaayo ku qabsata adoo riyoonaysid oo wax ku soo weeraraan, maxaad dareentaa? cadaabulqabriga ayaa ka daran. walaalkayga muslimka ahow nolosha adduunka iyo dhayalkeeda iyo dhaldhalaalkeeda ha ku sirmanin. salaada ku dadaal, qur-aanka dhegayso, masaajidada ku xirnow, walaalaha wanaagga la jeclow. wallaahi walaalkayga muslimka ahow maalin maalmaha ka mida waad dhimanaysaa, anigana waan dhimanayaa, magaceenni waana laga beddelayaa. naasir cadceed la odhan maayo, waxaa la odhanayaa meydka. hebel la odhan maayo, waxaa la odhanayaa meydka dedejiya. markaas ayaa hal mara lagugu duduubayaa. qofkii dadka kugu jeclaa ayaa qabriga ku dhigaya. brofeseer maad ahayd, dhaktar maad ahayd, injineer maad ahayd, kolba waxaa tahay meyd ayaa tahay. wixii aad ahaydba adduunka waxaad kala tegaysaa, intaa halkaa kaaga muuqata ayaad kala tegaysaa. qabriga walaalayaal waxaa gelaya faqiir, sheekh, taajir, madaxweyne, dhakhtar, brofesor, boqor, tuug, mu'min iyo aniga idinla hadlaya iyo adiga daawanaya, intaba halkaas ayaan u dambaynaynaa. haddaba su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, maxaad u diyaargarowday? maxaad ku fakirtay in aad noqotid? ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khaatumada noo hagaajiyo. walaalkayga muslimka ahow ugu dambayntii waxaan kugu baaqayaa inaad salaada ku dadaashid. salaada dad badan ayaa ka caajisa. salaada ha la ogaado walaalayaal waa xiriirka isku xira qofka iyo allah subxaanahu wa tacaala. waxaan dembi dhaaf ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinayaa walaalkay igu dhaliyay inaan barnaamijkan soo duubo, isla markaana sawirradaan ii soo diray, fikirkaana ka dambeeyey. waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. waxaan leeyahay qof kastoo muslim oo fariintan sii faafiya oo walaalihiisa sii gaarsiiyana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. walaalkii naasir cadeed idin leh. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.